urka wadaniga ee Soomaaliland way biiroo kaashanaya hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA iyo jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen ardayda jaamacadda Hargeysa. Kulankan ayaa ku saabsanaa shirka horumarinta dadweynaha ICBD 25 ee lagu qabtay Nairobi, gaar ahaan ballanqaadyadii dhalinyarada ee shirkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay 54 dhalinyaro oo dhigta qaybaha socialka ee jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxa furitaanka xafladdaasi hadalka jeediyay agaasimaha ururka wadaniga ee Soomaaliland Waybiir Maxamed Mahadama, iyo sidoo kale guddoomiye ku xigeenka ururka wadaniga ee Waybiir Samira Maxamed Axmed, waxayna faahfaahiyeen muhiimadda uu leeyahay kulankaasi. Waxaa jira wax la yiraahdo International Conference on Population Development, shir caalami ah oo ku saabsanaa sidii bulshada adduunka ama maxayda loo horumarin lahaa. Shirkaasi markiisu koowaad wuxuu dhacay 1994kii, isla shirkii labaad wuxuu dhacay 25 sano kadib. Marka ICBD 25, marka waa 25 yearska uu maxayda shirka dambe dhacay. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa waxa laga hadlay sidii bulshada qaybaheeda kala duwan loo horumarin lahaa, hadday noqoto hooyada iyo dhallaanka, hadday noqoto maxaydi dadka naafada, hadday noqoto maxaydi dadka la nool maxaydi xanuunada HIV-ka iyo xanuunadaas ay ka mid yihiin. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ahaa ama commitment-isa maxaydi dowladuhu bayaana ay dowladuhu saxayeen oo maxaydi information-keedu ka mid ahayd. Marka waxaa soo bayaana maanta uma joogno, waqtiga kooban inaan halkan joogno, waxaynu ujeedadeenu tahay inaynu isla wadaagno maxay ahaayeen commitmentskii uu shirkaasi qaybaha dhalinyarada uu damaanad siinayay. Idinku social work ahaan waxaad amba social workers waxay u yihiin af ku hadla dadka danyarta amba waxa dadka fureer balka ay jilicsan bulshada afka ay ku hadlaysay baa tihiin, waayo waxaad la shaqaynaysan meelo kala duwan oo partiska kala duwan ee bulshada. Run ahaantii way biirna waxa weeye waa tiirarka ugu weyn amba organization-ada ugu waaweyn ee la shaqeeya dhalinyarada. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka jeediyay madaxa waaxda shaqaabuurka ee wasaaradda shaqagalinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Cabdishakuur Aadan Axmed, iyo sidoo kale Muwaarig Yuusuf oo ka mid ah maamulka kulliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Hargeysa. Waana kuwan iyagoo bogaadinaya kulankan uu qabtay ururka wadaniga ee Soomaaliland Waybiir. Waxaan jeclaan lahaa inaad aad uga faa'iidaysataan oo waxa weeye muhiimadda uu leeyahay aad ka qaadataan iyo ujeedada waxa weeye ay tiimkani inoogu qabteen. Waxaa jira jaamacado kale oo bixiya social work-a, laakiin marka la eegayo dalkeena waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa waxa weeye fakalka social work-u ama kulliyadda social work-u waxa weeyaan kulliyadda ugu horeysa marka la eegayo social work-a entire country. Shirkani waa shir muhiim ah maadaama aynu kan ka mid nahay dee dalalka caalamka in doonina aqoonsi raadsanaynina waxyaabaha jira ee conference-ka haday yihiin, haday national events, international events-ka haday yihiin, waxyaabahaas oo dhan muhiim bay yihiin inaad socotaan. Maanta ahdiga la maray oo ahdiga technology-ga inaad aad u yara baadhaan maadaama aad waxay a social work baranaysaan muhiim bay u tahay. Ugu dambeyntii waxaa ka soo qayb galayaasha ay ka doodeen ahmiyadda ballanqaadyada shirkan iyo sidii dhalinyarada kale loo gaarsiin lahaa. Wasaabe Cabdi Gole, Telefishanka Qaranka, Hargeysa.